waxaa dhacday sida aad ogsoon tihiin maamul goboleedka Puntland ciidamo ka tirsani inay xalayto habeenbarkii gobolka xaysimo maamulkiisii oo dhan inay u sameeyeen jidgooyo qorshaysan oo loogu talagalay in dadka lagu laayo laguna khaarijiyo iyada oo dadkaasi madaxda gobolka xaysimo ay marayeen deegaankoodii dalkoodii tuulooyinkoodii waddadoodii iyo meesha ay ku dhasheen iyagoo u socday arrimo nabadgelyo iyagoo u socday arrimo humanitariana oo dad xanuunsanaya iyo daawooyin iyo raashin iyagoo qaybinaya waxaa waddada si qorshaysan loogu galay in lagu kharajiyo nimanka madaxda qaar ka mid a waxaa si xilkasnimada iyo milgaha bini-aadanka ka baxsan loogu dilay goobta oo qorshaysan isagoo aan wax dhiba wadin wax problemna wadin cid hubaysnayn oo uu u socday arrimo nabadgelyo iyo arrimo bini-aadannimo oo uu dadka ugu shaqaynayo waxaa lagu dilay oo falka ku nafwaayey ku shahiiday Saleebaan Cabdi Caatay oo ahaa taliyihii ciidanka ka mida ururada guutooyinka degan Lascaanood Gaashaanle Saleebaan Cabdi Caatay oo talix degan sarkaal sare oo ka tirsan oo ka mid ahaa saraakiishii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa kale oo dhaawac khatara la soo gaarsiiyey meeyarkii magaalada Talex ee gobolka Xaysimo oo dhaawac aada u khatar ah oo jajab iyo xabado iyo feero iyo lugo iyo gacmaba ka jaban iyo xabado kalena qaba oo uun hadda xaaladiisu ay tahay xaalad ICU gaaradu waxay ku tilmaantay intensive care unitka ku jira waxaa xabad lala daba raqabsaday oo lala baxsanayey muddo ku dhow 30 kilomitr gafaratoorihii magaalada oo isaguna la socday ee gobolka Xaysimo isaguna ilaahay amarkii ilaah baa awoodda leh uu ka badbaaday waa caado hor leh oo ay Puntland ku soo rogtay deegaamada awalaba ciidan baa soo fadhiyey laakiin in wadooyinka la iska ugaarsado oo madaxda iyo ragga ugu milgaha sarreeya sidaa loo gabawaro iyagoo deegaankoodii maray waanu ognahay ragga deegaanka fadhiya meesha ay ka soo jeedaan wax ciidan Puntland la yiraahdaa ma jiro ee waa qabiilo iyo qoysas midba meel laga keenay waxay canjilayaan ciidanka Soomaalilandi ma aha qoyska meesha degan iyo ragga laayeyna si fiican baanu u ognahay oo u garanayna waxa weeye waana arrin ay gadaal ka ogaan doonaan jawaabteeda in intii deegaanka yagii iyo dhulka yagiina loo ku yimaado ragga yagii haddana sidaa loo xasuuqo oo kii hore oo Talex xasuuqay ku sameeyeen mid la mid a oo maanta madaxdii ah ay sameeyaan soomaalidu waxay ku maamadaa lehel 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 waaba xigta kii horay ku nabad gareen xasuuqii Talex raggii sameeyey oo soo taagan weli TV-yada iyo laamiyada iyadoo raggayagii iyo hantidayadii iyo hubkii ay furteen ay maqan yihiin naxariistarada loo geysanayo ee loo qorshaynayo ee ragga mutacallimiinta ee ningarboodka ee ummadda indhahoodii ahayd in sidaa loo xasuuqo waxay ku tusaysaa in heerka la gaarsiisan yahay cadaawadda iyo deegaanka si halka laga gaarsiiyey ka dowlad ahaan iyo ka xukuumad ahaan ma ka dulqaadanayno madaxdayadii nooca ahayd waxayna ka heli doonaan jawaab cad goob kasta iyo meel kasta
إلهينا وحنو قبر يا مرحوم كي لنتي قشا سرقال كسراء أنا إن إلهي عول خير قبل وجوب يدرو عادي يا بنو نغطي ري سنة هاي تعسيب أنو نغطي ري نقويس كيسي يا قرابي سي يا عائلة سي غير كيسيبا قرن كون أوغانيا وأنين أشهيدي دفاع قرن مدى سومالي أن نغنى ونحس سناندونا قرن كون أوحس سناندونا ما يركنا إن شاء الله إلهي وحنو قبرنا هنا لهيك كعيو وحيك عنده ولدي اللوجي سكرنا ديار بانون هنا نوجي سنو